مدة تضابط البلاد وجود بيسي أما سديد البلاد وجود بيسي عن الأهل وحكت عنا لبوين مقالة لاس عنو دي هري هذا يا دمام بدي عنا د إس سي لبكسو أي جيستين إذا ماذا ما بكسو ماليلان وحسوق آدو بان كجيستي دمان دي عنا ده لا يد بدن أو برمجيدا أو لعفور أو لدمر أو لددوايلة أو له dad galacsato aan ah culumo iyo dad ah dad muqday ay kamid ahaayeen abwaano ee dhibaato kale ka geystay oo ballaaran oo ah duumin magaalada aan loo aabayelin iyo qixin iyo barakeyn lagu sameeyay ee bulshada deegaanka oo aad u ballaarnayd waxa xeba loo geystay kamid ahayd in lala dagaalamay cid kasta oo hay'ad caalami ah deegaanka ka shaqeyn lahayd ee ka shaqeyn lahaa arrimaha bini'aadamnimada caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriira oo iyagana duqeymana loo geystay qaarkoodna hanjabaado loo geystay oo deegaanka ka baxay baa ka mid ahayd waxa ka mid ahayd go'doomin lagu sameeyey dadkan deegaanka oo dhinacnaba inay wax ka soo galaan lagala dagaalamay waxa dhintay in ka badan ama ku dhow 600 qof waxaa dhaawacmay dad gaaraya 2000 iyo dheeraad waxaa barakacay 300 oo kun oo qof baaq barakacay oo dayac aad u ballaaran xilligii guga uu ku soo maray oo xagaagii u raacay dhibaatooyinka noocaas ay gaaray ilaahay mahadiyo waxaa ka dambeysay dagaal iyo difaac adag oo ay bulshada deegaanka ku gashay kadib in 25kii bisha maalintii jimcaha ahayd laga saaray deegaankan ciidamadii dhibka ku hayay ee Soomaaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada xaqudirka ah halganka ay muddada dheer ku soo jireen. Waxaan kale uga mahadnaqayaa habdhaqankoodii suubanaa ee uu markii dagaalkaasi dhacay iyo sida ay u dhaqmeen. Waa ay ka mid ahayd qaabka ay ula dhaqmeen dadka ay qabteen maxaabiista ahaa. qaabka ay ula dhaqmeen dadka dhaawaca ahaa markii ay gaareen dhalinyaro intaas la garaacayay la dilayay xabad lagu hayay dadkoodii la go'doomiyey markay gaareen xuduudihii deegaanku u lahaa habdhaqankoodii sida ay isu xakameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan rabaa fariinta koowaad inaan halkan iyaga uga diro oo aan u sheego waxa ay dhibku inaga dhexeeyay ee colaaddu inaga dhexaysay waxay ahaayeen maamul jarimooyin badan geystay oo halkana ka geystay meelo badan oo deegaankii markaa uu joogay ahaana ka geystay maantana halkii bay taagan tahay oo cidda waxay naga dhexeeyaan waa maamulkaas dadka shacabka ah ee aynu wada degannay ood wadaagtanahay ee deegaanka ballaaran ee ilaa iyo jiidada ilaa darnooda aynu xidhiidhka iyo deegaanka ka leenahay wax dhibaato oo ina dhex yaalla ma jiraan dadka waxaynu nahay dad ehela wiiliya abtigii baynu nahay dad qaraaba baynu nahay dad wada dhashay baynu nahay waxaan dhammaantood ogeysiinaynaa uguna baaqaynaa inay ilaaliyaan deegaanka iyo dadkaba ay ilaaliyaan in dadka kan aal iyo cashinimo ka dhaxaysa meel walba way isugu imanayaan in dadka waxyeello haba yaraatay aan loo geysan lagana hortago wax ka soo fidqala la keenaya oo dhinaceena ka tegaya haddii markaas ay dhinaca kale ka timaado wax dhibihi go'aankeeda iyo taladeeda cidiilaba loogu soo noqonayaa laakiin waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay mar walba ilaaliyaan inay ciidan u yihiin dadkii deegaankii ay u dagaalamayeen iyo deegaamadii kale ee beelaha dariska labadaba mas-uuliyadaha ay ka saaran tahay dhowristooda iyo ilaalintooda qodobka koowaad ee aan rabo inaan caddeeyo waa qodobkaas qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxaan maqlayay madaxweynaha maamulka niman sheeganaya madax dhaqan iyo salaadiin sheeganaya iyo rag kale oo siyaasiyiin oo hadlaya oo abaabulaya colaadii awalba ay abaabuleen ee ay dhibka badan ku geysteen muddooyinkii ugu dambeystay ku hanjabaya inay aarsan doonaan ku hanjabaya inay dagaal geli doonaan waxaan u sheegayaa dagaalku shalayna waad soo qaadeen dhib mooye dheefna kaba idaan faa'iidin waxa aad iminka danaynaysaan oo doonaysaan waxa weeye inaad xuduudaha dadkooda degan yahay dhibka abuurtaan
waxaan markii kooda ugu baaqayay beelaha deriska ah ee anagu waanu xakamaynay ciidamada yari dadkii deegaankana waanu xakamaynay wixii dhibaatooyinka ee deegaankiina ka yimaada dadka aanu ood wadaagtanahay ee weerar iyo colaad kaga yimaada dadka waxay noqonaysaa wixii ka soo noqda dhibaato idinku abuurteen waxaanu markaa idinku baaqaynaa inaan deegaankiina wax dhibaato ah iyo wax weerar laga soo qaado dadkan aydaan ogolayn dadkan waa kala leenahay deegaankana waa kala leenahay wixii macaamil ahayna dhexmarayana waynu u wada dhalanay waana inoo dhexeeya qolada maamulkana waxaan ugu baaqayaa war dadkaa dhibin ku filan waad gaadhsiiseen wiilashoodii wax alla waxay ku dhinteen aan la garanaynin yaa ku dhintay muddadaas 8 bilood oo laga yaabaa inay 1000 wiil lagu waayay in 3000 ay ku dhaawacmeen in maanta 300 wax ku dhowo maxaabiis la hayo wax alla waxay ku dhinteen maanta hadii la weydiiyo aanay garanaynin waxaanu idinku baaqaynaa in maanta meel colaad idinka banaane aanay jirin ee aad ku tala gashaan horaad idiin dhidhi maalintii aan shaqada ka tegayey war deegaankaygu anagu waa nagu filayay imaan kale waa ku qabnaa idinkana waxaanu rajaynaynaa in deegaankiinu idinku filaado imaan kale aad ku qabtaan haddii aad soomaali wax la yeelanaysaanna waxaan isleeyahay waxba idin goynaya haddii sidii awalbahasradii aad ku jirteen aad ku wadaysaanna dee waa idinku filayo awalba waa ku noolaydeen annaguna dadkayagu go'aankiisa iyo taladiisa isagaa iska leh waxay samaysteen maamul iyo hoggaan bay samaysteen iyaga ay u daba fadhiyaan arrimahooda masiiriga ah waxay samaysteen xeer iyo axdi qarameed kaasay ku cadahay meesha ay aadayaan waxay soo saareen baaqyo ay ugu horeeyaan kii 6 February ee dagaalka loogu jawaabay kaasay ku dhaqmayaan cid wax ka bedeli karta haba yaraateen arrinta iyada doonistaas shacabka guda iyo dibad ma jirto sidaa ay u dhaqan gashay bay u dhaqan gashay waxa ka dambeeya waxa weeye oo hoggaankan looga fadhiyaa waxa weeye wixii ka dambeeyey ee maanta iyo halkee looga dhaqaaqaya qodobka saddexaad aan u gudbay waxa weeye shacabka deegaanka SSC oo iyagana aan kala hadlayo oon baaqan halkan uga jeedinayo waxaynu dhisanay hoggaan maamul oo aynu inagu soo xulanay ka kooban 54 waxayna samaysteen hoggaan fulineed iyo golo dhexe labadaasi waxay u xilsaaran yihiin dhammaan arrimahan deegaanka iyo maamulkooda cid kasta oo deegaanka ka tirsan hadday tahay madax dhaqan hadday tahay siyaasiyiin iyo haddii ay tahay ciidan waxay hoos imanayaan dhammaantood oo ay hoos tegayaan hoggaanka aynu samaysanay iyagaana maanta masiirkii dalka iyo halka dalkana u dhaqaaqayo iyo deegaankana u dhaqaaqayaan iyagaa laga la xisaabtamaya iyagaana laga sugayaa waxaa muhiimaddu tahay dhammaanteen inaynu kula shaqayno oo haddii qolyihii dibadda aad tihiin aad wadaan hawsha wixii idinkaga beegnaa ilaa inta laga midho dhalinayo wixii loo halgabay ee loo dagaalamay haddii gudaha la yahayna hadday noqoto reer miyiga hadday noqoto dadka magaalada iyo haddii ay noqoto ciidamadaba inta arrinta iyada ah meel la saarayo laga mid dhalinayo in qof waliba uu heegankiisi uu ku jiro xaaladda dalku hadda ku jira weli waa emergency level xaaladda ay dalku ku jiraan deegaankii waa laga saaray cadowgii waa laga saaray maanta laga bilaabo anagu cadow uma aragno nimanka halkaa ka soo jeeda haddii nabadgelyo iyo wanaag aan ku wada noolaanayno laakiin haddii ay muujiyaan cadaawaddeeda waxa weeye annagana dee wax dhulka nagama yaalaan way ogyihiin marka dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa qof waliba hadday garaada yihiin hadday siyaasiin yihiin hadday ganacsata yihiin hadday qurbajoog yihiin talada waxaynu u daba fadhinaa hoggaanka aynu samaysanay odhanna mayno idinkaanu taladii idiin dhiibnay meeshaad kala dhici lahaydeen kala dhaca waa inaynu ku garab istaagnaa hadday dhaqaale noqoto hadday raa'yo noqoto hadday cudad ciida noqoto mid walba ilaa iyo neefka xoolaha ah waynu la garab taagnaana oo maamulkaasi inuu dhaqaaqo oo shaqeeyo oo meel maro oo wixii aynu ka sugaynay uu hanto oo xasiliyo waynu arrinta iyadaa ka shaqaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo oo aynu weliba arrinta aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqayno waxaan jeclahay inaan halkan iyadana qodobka afraad aan ka hadlayo ay noqoto waxaa jira dad iyo maamulba ehela oo tol ah oo halkankan qayb ka ahaa arrimahaas waxay ka mid yihiin iyo sida loola macaamilayo arrimaha ay u xilsaaran yihiin hoggaanka la doortay
oo ay ka mid tahay sida axda aqarbaadka ku qoran ee maxaraday xoreynta ama dhameystirkii halganka iyo in ay ummada isugu keenaan shir lagu gaarayo go'aam laga gaaray arrimaha masiiriga ah een waa idin mahadlaqayna waana idin haynaa abaalkiin waxaana aynu talada ka wada sugeynaa hadii la haydmo hoggaanka aynu dooranay waxaan noo jecel lahay waxtarkiini iyo gacantiini iyo taageeradiini intii baa loo baahan yahay abaalkeedana waad helaysaan maxaa sharaf idin ku filan maanta inaad aragteen hawlgalkii wixii aad dadka dadkiina tarteen midhahoodi inaad aragteen taasaa sharaf idin ku filan aad iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa oo maamulka Puntland shacab iyo dowladba aan ka xusayo aad u xusayo waxaan jeclahay iyagana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii uu ku soo baxay bayaankii 6 February waxay dadkana cadeeyeen in ay waxay u dhimanayaan ee ay dhifka u galeen ay tahay marka koowaad sharaftooda iyo xornimadooda marka labaadna ilaalinta midnimada dalka xil baa ka saaran madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare dhammaan golayaasha qaranka xil baa ka saaran dadkan shacabka ah ee xil baa ka saaran waxaanu jecel lahay inay hadiiba ay u jireen markii hore wuxuun uun dib isu dhigi ay jireen maanta garowshiyo dambe oo dib isugu dhigaan inuusan jirin waxa laga filayaa ay tahay inay hirgeliyaan hay'adihii dowladda oo dhan ay gobolka hawlgalaan iyagoo la soo xidhiidhaya hoggaanka ay dadka deegaanka ay samaysteen oo hay'ad walba hay'addii ku beegnayd hadday noqonayaan hay'adaha amniga hadday ku arrimaha bulshada noqonayaan ku arrimaha bini'aadnimada hadday noqonayaan ku xidhiidhka caalamiga hadday noqonayaan mid waliba kuwii infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha haday noqonayaan ay la soo xidhiidhaan ayna si degdeg ah uga hawlgalaan deegaanka uga hawlgalaan si gaar ah ay awoodda u saaraan arrimaha sugidda amniga iyo arrimaha bini'aadnimada soo celinta dadkii barakacay oo deegaamadooda lagu soo celin lahaa sidii ay u soo noqon lahayd waxa deegaamada ay u soo noqon lahayd arrimihii bulshada waxyaabihii ka burburay iyo kaabayaasha dhaqaalaha intuu ay u soo noqon lahayd dowladda federaalka xil baa ka saaran sida ay Muqdisho xil uga saaran yahay ee gobollada kale xil uga saaran yahay maanta deegaanada SSC-da dowladda federaalka xil uga saaran yahay waxaan rabnaa ka jecelahay inay gartaan xilkaas waajibkoodana ka gutaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa moral support-kii ay bixiyeen laakiin waxa weeye goob deegaanku hadda maanta wuxuu u baahan yahay in taageero dhammaan ummada Soomaaliyeed isku garab taagto in la soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amnigii iyo horumarkii la soo celiyo waa uga fadhinaa hadday yihiin maamul goboleedada ee Soomaaliyeed hadday yihiin hadday bulsho weynta diasporada ah ee deegaanada dibadda jooga ay yihiin dhammaantood waxaanu jecelahay in aanu arinta iyada ah ay garab istaagaan dadka deegaankan oo waxa ay u dhinteen iyo waxa loo dilayba ay ahayd ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ay sitay wax kale oo dambi oo ay galeen aanay jirin waxa lagu la dagaalamayna ahayd dadkoodii iyo deegaankoodii ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ka hadlo dagaalka markuu dhacay dhib badan baa ka yimid waxyaaba ka yimid waxaa ka mid ah waan horeysiyay arrintii deegaanka iyo dadka aanu dariska nahay iyo habka aanu la dhaqmi doono maxaabiis baa ka dhalatay aad u tiro badan oo gacanta lagu hayo qaar dhaawac ah oo dhaawacood culus ay ilaa 15 dhaawacood culus ay ku jiraan qaar kale oo dhaawac ah dad qaar badax ay ku jiraan sida ay nafarayso diinteena suuban dhaqankeena iyo xeerarka caalamiga ahiba waxaanu ula dhaqmi doonaa hadii lahay idmo sida ugu haboon ee loola dhaqmo maxaabiis baan ula dhaqminaa waxayna noqon doonaan dad sharfan oo la ilaaliyo amnigooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda intaba la ilaaliyo waxaan rajaynaynaa hadii lahay idmo maalintay haboonaato in cid waliba waxa ay gashay lagula xisaabtamo lagana wada hadlo oo arrinta iyada ah ee laga wada hadlo wax warwaraho laga qabayo ama email ka dhaco xaggayaga laga filayaana ma jirto u dhaqmi mayno sidii maamulka Hargeysa u dhaqmay oo wixii dhacay ay doraato markii ay sii ararayeen ciidamadaasi magaalo kasta oo dhulkii ay lahaayeen waan u talinaa oo ay sii mareen oo dhulkii waliba lagu soo dhaweeyay deegaamada ahaa rasaas iyo xabad bay ku fureen waxay ku dileen in 10 qof ka badan waxayna ku dhaawaceen dhowr iyo 20 qofna way ku dhaawaceen
magaalooyinka xabad bay kala daalan haday noqonayso in waxa aha aradeeye haday noqonayso sabakaad haday noqonayso yagoori haday noqonayso gumeys dhamaantood xabad bay la dhaceen waxay laayeen qaar ka tirsana ciidankii iyagu adeegay ee u shaqeynayay oo iyaga laftooda arar ku jiray ayay ku laayeen waxay ku laayeen dumar iyo caruur bay ku laayeen ee runtii habdhaqanka anagu ma lihin nalagana fili maayo waxaan u cadaynaynaa cid kastoo arrinta iyadaa danaynaysa hadday yihiin bulshada caalamka hadday tahay dowladda federaalka iyo haddii ay tahay maxaa dhahday dowladda puntland cid kastoo arrintaa danaynayso nagala hadlaysay waxa nalaga filaya waxa weeye waa wanaag waxa weeye dhowris xuquuqda ay xaqa u leeyihiin maxaabiistaasi shalay hadday ahaayeen dembiilayaal dagaal iyo dadkayaga dilaya maanta waa dad maxaabiista oo aanu ilaalinayno waa dad aanu ehelnahay waa dad aanu wada dhalanay dhibka waxa geystay maamulka oo hoggaankiisa iska leh maantana weli u sii bu'aya inuu maaragtay dhibaato dambe geysan doono oo dagaalo dambe u abaabuli doono ugu dambayntii waxaan rabaa bulshada kale ee Soomaaliland unaan u soo jeediyo hadal odhanaya shalayta tala idinma weydiinayn muuse markii uu gelayay jariimooyinkan iyo dembiyadan markii uu gelayay tala idinma weydiinayn aad baan uga xunnahay kuwii dhibaatooyinka naloo geysanaya qaar lamida loo geysanayay in maanta muuse intuu u yeedha sawirka ka qaato aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan aaminsannahay muuse waa nimaa taqaanaan qoloba maalin buu ku dhaafaa shalay bay ahayd qaar buu ku dhaafay ururuu sameeyey xisbiyuu ku dilay wuu ka gudbay xisbiyadu ku dilay maantana waxaad arkaysaa dad badan oo uu maanta muuse abroj gareeyey oo uu ka dhigayo in lagu soo duulay reer lagu soo duulay in qabiil lagu soo duulay in la baabi'inayo qabiilkaas dawanka uu tumaya iyo durbaanka uu tumaya annaga xaggeyaga ma yaallo waxa colaadu naga dhaxaysa ee dhibaatada noo geystay waa maamul waxaanu la xisaabtamaynaa ee aanu ula macaamilaynaa wixii uu geeyay barba sidoo u dhaqmaa aanu ula dhaqmaynaa waa maamul laakiin dadka shacabka dhibaato nagama dhaxayso wanaag baa noo dhexeeya annaguna waxa keliya aanu leenahay annana taladayda annagaa leh waana ku filannahay idinkuna taladiina idinkaa leh idinkuna faragelin mayno deegaankayaga annagaa leh annagaa u talinayna idinkuna deegaankiina idinkaa leh idinkaana u talinaya idinkuna faragelin mayno wixii intaa ka baxsan macaamilkaygu wuxuu noqon doonaa sida aad u macaamishaan aad iyo aad.